guud ahaanba waxaa saaka si nabadgelyo ah gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtinimada Soomaaliland gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceyr Gabo waxana codbixiyaal kumanaan dhaafay ay safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha codbixintu ka socoto iyagoo codbixiyaasha qaar kood habeenimadii xalay safka ka sii xireen goobahaasi qaar ka mid ah dadweynaha ku sugnaa goobaha kala duwan ee magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceyr Gabo iyagu kaarkooda codbixinta xalayba gacanta ku sii qaatay ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo waxa ay ka filayaan doorashada madaxtinimada Soomaaliland ee maanta u codeynayaan waxa soo baxay shanti gabadha ka soo baxay qoran dareenkaaga aad iyo aad buu fiican yahay maanta waxa weeye wax aad iyo aad baan u kalsoonahay Saxare Xasan Xuseen waxaan ahay muwaadinka Soomaaliland ara waxaan soo guday xalay saddexdii habeenimo kayuuga qofiga ma horeeyo waxaan ku soo tala galay inaan kaarkayga anigu muwaadada waajibkayga guto dalkayga aan u heeliyo codkayga xalaalana aan bixiyo waxaan ugu baaqayaa dhamaan waxaan ugu baaqayaa bulshada weynta Soomaaliland inay si nabad ah u dhiibtaan codkooda oo xor iyo xalaal ah isriixriix ay ka daayaan dadka ay u turaan oo isu turaan waxa weeye waxaan way dhamaanayaan in sharafta laga raaco waayeelka in la ixtiraamo dareenkayguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay waxa weeye boqolkiiba boqol saaka waxaan isii soo taagay lixdii ayay ka warambal dareenkaaga codbixin baan u taaganahay waxaan doonaynaa dee xusbiga inuu guuleysto kii qaadanaya guusha ilaahay siiyo safafkan oo kale dadka taagan waxaan odhan lahaa dee nagu soo biira oo ku soo biirayeen maxaan isaagay lixdii dareenkaygu waa wanaagsan yahay boqolkiiba boqol waynu codaynaynaa insha allah cabdillaahi kariim wax wanaagsana waa ka rajaynaynaa maanta waxaan u joognaa caayihii iyo badbaadadii soomaaliland afartii subaxnimaan saaka isa soo taagi to waa farxad weyn weeyaan taariikh baa maanta samaysmaysa insha allah waxaan taaganaa ilaa hal saacad yar hal saacad ilaa meelahaasan taaganahay dareenkayga waxaan ku rajo weyn inuu nabadgelyo ku dhacdo doorashadu waa doorashadii madaxweynihii shanaad ee magaran isaaye lagu soo dooranayay madaxweynaha shanaad ee qaranka Soomaaliland majaraha u qaban lahaa waxaan bulshada Soomaaliland ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan wax kasta ilaaliyaan oo wax ay cadowga meel uga soo horjeestaan si nidaamsan ay goobaha u tagaan waxaan iminka ku suganahay xaafadda shaqaalaha Bardahay dadku waxay u taageen inay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad buu fiican yahay waxaan ugu baaqi lahaa qof waliba inuu sidii uu caadi u codeeya nabadgelyo ah meeshu doonaya ugu sidaa aad iyo aad buu fiican yahay ilsarow dareenkaygu inaan codeeyo waxaana leeyahay shacabiga Soomaaliland nabadgelyaha ku codeeyeen meel kasta ay joogaan nin walba xisbiga uu doonayo oo raageersan yahay oo codeeyo laakiin waxaan leenahay nabadgelyaha lagu codeeyo nabadgelyadii diyaar baan la ahay waa la taagnahay waxaan xisbigan taageersanayna waa u codeynaya noqdaan insha allahu tacaalana ay si wanaagsan inoogu dhammaato lixda maqribnimo innaga oo dooranay madaxweyne mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo istaagay lixdii iyo barki inay si wanaagsan oo nabadgelyo oo qiimo loo wanaagsan oo sidii lagu yaqaanay ay u codeeyaan ilaa daraf ilaa daraf Soomaaliland waxaan soo istaagay lixdii subaxnimo waxaan nolo furay toddobadii weli nolo ma furin weli waa sugaynaa waxaan u sidanaa kaarka inaanu si nabadgelya u codeyno mid kasta oo helana waanu ku qanacsanahay waanu ku faraxsanahay si kastaba haatee bulshada Soomaaliland ayaa maanta gacantooda ku dooran doonta madaxweynihii hogaamin lahaa Soomaaliland shanta sane ee soo socota iyadoo ay jagada madaxtinimada Soomaaliland u tartamayaan saddex madaxweyne iyo ku-xigeenadooda oo ka kala sharxan xisbiyada kulmiye wadani iyo ucid cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyr Gabo